waxa howlka shirarka ee qaryaan doodan ee magaalada Jigjiga ka qasoomay xuska munaasabada maalinta haweenka adduunka oo sanad waliba 8da bisha Maars lagu xuso guud ahaan caalamka. Munaasabadan waxa soo qaban qaabiyay xafiiska arrimaha haweenka deegaanka Soomaalida, waxana ka soo qayb gashay wasiirada xafiiska haweenka deegaanka Soomaalida Marwa Seenab Haaji. Qaar ka mid ah haweenka kala socda hay'adaha ka shaqeeya xuquuqaha aadamiga ay ka howlgala magaalada Jigjiga, wasiirada xafiiska arrimaha haweenka Marwa Seenab Haaji ayaa ku dheeraatay ahmiyadda ay maalinkan u leedahay haweenka adduunka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in haweenka deegaanka Soomaalida ay soo mareen tacadiyo kala duwan oo u geysatay talisyadii kala duwanaa ee soo maray deegaanka. Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay inaynu xusno munaasabadii sanad walba aynu xusno ee maalinta 8da Maars. Munaasabadan oo hadafkeeda ugu weyn uu yahay maalintii ay haweenka caalamku isu soo baxyada ay sameeyeen iyaga oo ka hadlaya dhibaatada tacadiyada iyo xuquuqahooda la toonsiinayo ee dumarka loo geysanayo in ay bal caalamku ay tusaan ama ay codkooda kor u qaadaan. Waa maalintii ay soo dareereen 15,000 ee haween ah iyagoo ku hadlaya codka dumarka, dhibaatooyinka haysta, iyo sidii ay uga bixi lahaayeen. Maalintan ayaa noqotay maalin taariikhi ah oo ay haweenku si gaar ah ay u xustaan. Waa maalintii loo aqoonsaday inay dumarku xuquuqdooda ay helaan. Tan waxay ku timiday halgankii ay sameeyeen dumarkii caalamku ku sugayeen markaa xuquuqaha dumarku ay leeyihiin, maadaama oo dhibaatada iyo culayska ugu badna ay dumarka saameeyaan. Hawlasha ugu badanna ay iyaga ku dhacdo, balse haddana aan loo aqoonsanayn inay dhibaatadana qabto bulshadana ay isbeddel ku keeni karto. Taasaa waxay sababtay inay dumarkii ay soo saaraan waxqabadkoodii, kartidoodii, iyo in ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waa mid ay markaa ay ku guuleysteen bay ahayd. Tan oo maanta munaasabadan oo maanta caalamka laga xusayo markii 110-aad halka aynu dalka iyo deegaankeenan aynu ka xusayno maanta markii 45-aad. Tani waxa ay maanta ka dhigan tahay walow dalkeenna isbeddel ballaadhan uu ka dhacay muddooyinkii ugu dambeysay 2 sano markii isbeddelkii ka dhacay deegaan ahaan markaynu eegno innagana fursad ballaadhan ay noo ahay. Marka dhinaca haweenka aynu niraahnana cidda uu waagu u baryay ama isbeddelkii cusbaa uu u curtay waxaynu odhan karnaa inay ahaayeen haweenkii deegaankeena, waayo waxaynu ogsoonahay dhibaatada haysatay haweenka deegaanka, tacadiga haystay, dhibkii iyo saameyntii ballaadhnayd ee nidaamkii jiray 30 sano dalka kasoo talinayay. Dhibaatada ugu ba'an ee cidda la gaarsiiyey waxay ahaayeen haween. Marka si guud isbeddelkii dhacay, maanta waxaynu alxamdulilah leenahay inayna maanta jirin hooyo ilina ay ka da'ayso ama u barooranaysa in caawi inankeeda la qaadi doono oo la xiri ama kii xidhnaa jeelka maxaa ta lagu ku sugan yahay, miyuu nabad qabaa, mise waa lagu dhex dilay, meydkiisa ma arki, inta midna ayna ka walbahaarinin maanta. Marwa Sahra Cabdi Samatar Agaasimka abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa haweenka deegaanka Soomaalida ayaa nooga warbixisay guud ahaan xaaladda guud ee haweenka deegaanka Soomaalida. Horta markaan aragno haweenku horta markii hore iyo hadda isku mid maaha. Markaan aragno aan dhisno, taas way ahayd bulsho taageerayso xuquuqda haweenka. Markaan aragno isbeddelkii kadib waxa dhacay isbeddel fiican baa jirta, haweenku inay ka muuqdaan is-abaabulaan si xor ah, ururo kala duwan ay is-abaabuleen, way jiraan si xor ay shaqaysanayaan, xuquuqdaa leenahay dhinaca arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba inaan helno haween ahaan. Hadda si bilowgii way jirtaa hadda waqtiga haadirkan in lagu daro daroshada 30% ka qayb qaataan haweenku, taasina xildhibaano ma kala duwan haweenka ee degmooyinka ka soo baxayaan isdiiwaan geliyeen. Annaga haween ahaana doorashadiis inaan ugu doorno oo ka dooranno haween ay tahay, halkankii loo halkameeyeyba ay ahayd xuquuqda haweenka ee dhinaca siyaasadda ka qayb qaataan. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.